أفري لباتن كي ساعدود ايه قدن بي وحبرها بلشد ده سوين لوغو هدل هي دعضة فالحون وكر دعضي مقالة ده هرقيسا كادي مركي حلدبان أحمد عبدي كيتشاندي او كاترسان قوله وكلا ده سومالي لان اي ساف دافين ميد كمي ده دالنيرا ده كشاقيا قوبها بانشاركا انتا كادي بي ايه لده يا عرورتا او دالي حلدبان كواي وحي اللي حوغن سو غارسين ويل كان تاسو او سببتا ان حالد مير دورسون او حد ده وغو جرو عسبة تالك الرويال لي مقالة ده هرقيسا ايه لده ويل كواحي لده لغارسي او عدك باريغا افريكا كوبوغ ده عسبة talka royal ee magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyay xaaladda oo ay sheegeen in ay adag tahay oo uu la ildaran yahay dhaawacyo madax iyo feeraha ka soo gaaray oo ilaa hadda kooma ugu jiro Cabdi Casiis Saleeban iyo Cabdi Rahmaan oo kamid ah helada wiilka waxyeelada la soo gaarsiyay ayaa sheegay in dhibaatoodu ay ka dhacday lacagta banjarka ee xildhibaanka la weydiiyay balse waxay nasiib darro ku tilmaameen in xildhibaanku dalbaday caruur u dhalay qaar kamid ah heladiisa oo dhaawacyadan u geystay wiilkan waxayna dalbadeen in cadaaladda la horkeeno dadkii dhibaatada u geystay wiilkooda wiilkan aan ehelka nahay waxa ku dhacday dhacdo aad u foolxun kadib waxa uu yimid nin xildhibaan ah isaga oo tayirka banjareeya oo haysta banjareer waxa ku dhacay in loo geystay dil aad u foolxun oo bareera oo u dhigma 100 dil markii uu yiri lacagta banjarka isbi wuxuu u soo dalbaday intuu soo digay ayuu dhilbaaxla dhacay kadibna wuxuu u soo dalbaday wiilal yar yar oo abti iyo adeer iyo aabow yahay kadibna waxay la dhaceen daawayaal haddar wuxuu jiifaa dhaqtarkan isagoo dhaawac aad u culusa oo waliba aan wali dalkana lagaga qaban karin yaani dhibaatada haysata wax marka waxaan cambaareynayaa in arrinka dilka foosha xun la maadaama nahay reerkii inankan uu ka dhashay arrinkan meesha ka dhacay waa arrin aad u fool xun nin xilibaana ayaa waxa uu inan yar oo haysta goomeyste ayaa waxa uu geystay dhaawac arrinkuna waxa isugu yimaadeen oo ahaa uu ka dhacay taayirkii banjari markii uu taayirkii banjari uu ku yiri lacagtii hore kaama haye lacagtii baan u baahanahay wuxuu ku yiri maxaa lacagta ka hadlaysaa sidaa markaa arrinku sidaaf ku dhacay oo dagaalkani dhacay uu soo degay dhirbaax uu ku dhuftay after that meeshii dagaal baa ka dhacay waa la kala gaxeeyey uu iska tegay wuxuu soo dalbaday xaafadiisii qoyskii inimadiisii iyo qaar waadeer u yahay uu soo qaaday meeshii buu keenay uu ku rogay kii yaraay oo iska qadaynaya ayaa loo yimi markaasuu dagaal ku dhacay kii yara ku bilaabeen si fuulxun bay u dileen way soo jiideen wadaday keenay way ku tunteen waxaana waxaa ka dambeeyay waxaa ninka xildhibaanka ah arrinku dee saas uu dhacay ninka xildhibaanka ah dee maadaama ay yihiin madaxda wadanka waxaan uga fadhinay daahayd inay cadaalad sameeyaan isku dee magaraas isku tanaasul sameeyaan laakiin ma aha inay nabad yar raay wadanka ku ganacsanayay la soo baxay nolol maalmeedka inay taayirka u banjirinayay oo ku garaaco taasi dee mid qabata ma aha wadanka dhinaca kale xildhibaan cabdiraxmaan maxamed jaama xoog oo ka mid a golaha wakiilada somaliland ayaa tallaabo aan fiicnayn ku tilmaamay gacanqaad iyo waxyeelo ay wiil dhallinyaraha gaadhsiiyeen caruur uu dhalay xildhibaan axmed cabdi kijaandhe oo ka mid a golaha wakiilada somaliland kadib markii arrimo lacageed isku maandhaafeen xildhibaanka iyo wiilka dhallinyarada xildhibaan cabdiraxmaan xoog ayaa sheegay in tallaabadan ay u muuqato mid abaabulan maadaama oo la sheegay in xildhibaanku ubadkan ka soo qaaday gurigiisa islamarkaasna ay muhiim tahay in xildhibaan kijaandhe si dhaqsa talaabo looga qaado baasta ka cunaya meherada ku naban banjardhiis wasaaradda gaadiid ka soo horjeeda uu ku boobay ay ku boobeen oo la yidhi wax ilaa gergerihii ilaa daawihii laxooxda lagu dubayay ee birta ka samaysaa in idankii madaxa lagala dhacay inankiimka in dhakhtarka royal uu yaallo oo uu miir la'yahay oo uu kooma ku jiro arrin aad u foolxun oo nin mas-uula oo loo dhaariyay waddanka in uu ku kacmay ahayn weliba wax mithqaala daratin oo 3000 oo somalilan shilna inuu inanka u dilo weliba dee waxa la yidhahdaa marka uu qofku xanaaqsanyay wax kasta ka dhici karaa xanaaqa ay iskool yimaadeen xataa hadduu isagu wax ku dhufan lahaa laakiin inuu intuu dib u baxo gurigiisa tago soo abaabulo waxa weeyaan waa calculated waa wax arrin laga soo shaqeeyey oo abaabulan arrinkaana waa arrin foolxun waanan cambaareynayaa sida ugu dheer dhawaaqa ugu dheer baan ku cambaareynayaa waana in golaha wakiilada hay-adaha amniga xukuumaddu waa inay tallaabada ku habboon ka qaadaa
ugu dambeyn xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka wadani mudane Yoonis Axmed Yoonis oo codka bariga Afrika kula kulmay isbitaalka Royal ee wiilka dhalinyarada iyo yaalo ayaa nasiib darro iyo wax laga xumaado ku tilmaamay in wiilkan da'da yarta ah oo ka shaqeynayay mid ka mid ah goomaystayaasha magaalada Hargeysa ay xildhibaan Xasan Alle ay caruurtiisu ku dilaan lacag gaarisa 3000 oo Soomaaliland shilin xogayaha cadaaladda xisbiga wadani ayaa sidoo kale sheegay hadii uu dhintana ay qaranka ceeb iyo fadeexad weyn ku tahay waxaan u cid kasto arintani khusayso ugu baaqay inay waajibkooda ka gutaan lacag yar oo 2000 oo shilin ayaa inaan ka yari koomo ugu jira sakraad yahay maanta hadduu dhintana ceeb qaranka iyo ummadaba ku tahay marka hal shay uma jecelayna inaan halkan ka biyaamino dalku dastuur iyo sharci buu leeyahay hay'adaha amniga waxa ugu baaqayna dadka dhibanaha dadka ka dhibee cawanayaan sharciga la horkeeno uunu sharcigu noqdo miskiin waadeege uunu noqon madax waadeege muhiimadda ugu weyn waxa weeye sharcigeenu ha noqdo miskiin waadeege ee inuu noqon madax waadeege madax bay ka cabanayaan dad bay ka cabanayaan ciyaal yaryarba ninka mas-uulka ay soo kaxaystay bay dhaadeen markii ay safdhaafeen dabeetana inankii yaraa biraha madax lagala dhacay waa inagaa soo aragnay dul taagannahay muuqisiyo iyo jismigiisu way isbedeleen koomi ku jira marka shaqadii hay'adaha amniga weeyaan in xabsiga loo taxaabo xasaanada laga qaado cid alaale ciddii kiiskaasi gala waxayna ka cabanayaan maahayna madayarer wax dilay waxay ka cabanayaan falku halku ka bilaabmay waa mas-uul ummadda xilu haya marka waxaan leenahay hay'adaha garsoorka iyo cadaaladdu wayna talaabo sharci waafaqsan qaada sharciga Soomaalilandna hadduu masaakiintu adeeg waayo dowladmada Soomaaliland ma taabageliso ma soconayso waxba meel ma gaadhiso aad iyo aad baa ka xunay dadka tacadiya masaakiinta waxa isku dhacaan in qarankii ceebtaas dul hoganso Xamse Xayid wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV Hargeysa